waxa hadda la ii xaqiijiyay daqiiqado ka horna la ii xaqiijiyay dad iga soo wac goobtay wax ka socdaan in uu dhaawac soo gaaray wasiir dawlihii wasiir ku xigeenkii gaashaandhigga dowladda federaalka soomaaliya mudane cabdifataax qaasim wasiirkii amniga sidoo kale wuu kufayaa la yiriyo derbi uu iska tuuray dhaawac ayaa isagana soo gaaray waxaan weli laga warhayn wasiir mukhtaar rowo cali oo gudaha ku jira xarunta sida dadku ay sheegayaan xogihii ugu dambeeyey wax la aqbali kara ma aha wax caawa ka soo yeeraya muqdisho xaaladihii ugu dambeeyey qaraxyada iyo weeraradii argagixisadu ilaa xilligan ka dhex darirayso goob dhowr tilaabo u jirto madaxtooyadii fila soomaaliya haddaba sidee wax u jiraan mukhtaar rowo oo taleefanadiisi dansan yihiin ilaa xilligan lana ogeyn halka uu jaanay cirib dhigay maadaama halka la weeraray ee u dhoweyn guriga mukhtaar rowo wasiirka amnigoo dhaawac ah inta la xaqiijiyey dhaawiciisa maxaa sababay xabad kuma dhicin wasiirka qaraxna ma uusan haleelin xaaladihii ugu dambeeyaa rabaa inaan idinla wadaago fadlan muuqaalka haddii uu ku soo gaaro sii faafi walaal la soco xaaladihii ugu dambeeyey ee weerarka caawa lagu qaaday agagaarka filaroos ama godka jilaco meesha loo yaqaano eriyadaas ayuu weerarku ka socdaa warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxayo goobta wax ka socdaan aan idiin kala dhigdhige koox argagixiso ah oo qaraxyo ku hubaysan ayaa qofkii ugu horreeyay nafti halliga ah isku qarxiyay iridda goobta filaroos lagu magacaabo la weeraray oo u dhow kaabiga ku hayso godka jilcow koox maleeshiyada ayaa gudaha u galay kooxdii gudahay ka dirirayaan ilaa xilligan waxaa la xaqiijiyey inuu dhaawac soo gaaray wasiirka amniga qaranka doodishe wasiir doodishe waxaa la sheegay isagoo boodayo derbi ka boodayo inuu maaragtay dhaawacmay ama kufay halkaasi ay wax ka soo gaareen jab iyo murgacasho wax jira ma aqaane sidoo kale wasiiro badan xildhibaano xubno badan oo dowladda ka tirsan ayaa goobtaasi ku sugnaa maadaama ay ahayd goob amni ah ammaankeeda aada loo xaqiijiyey lagana cabsi qabin in argagixisadu weerar ku soo qaadaan dad badan ayaa waxyeelo soo gaartay ilaa ay xilligan aan idinla hadlayo goobta ayay ka dirirayaan waxaan ilaa xilligan la oqeen ama la ogeyn halka uu jaanay cirib dhigay wasiirkii owqaafta iyo arrimaha diinta maadaama uu goobta goobaan ka agfogay inuu ku sugnaa goobta la weeraranayna laga yaaba inuu gudaha ku jiro wasiirkii lama yaqaan inuu gudaha ku jiro iyo inuu bannaanka ka joogo wasiir mukhtaar rowo cali al-shabaab waxay taargetsadeen oo si gaara u beegsanayeen mukhtaar rowo oo horey iyaga uu tirsanaa jiray ma la yaqaano sababta ama waxa kalifay inay si gaara u taarget garaystaan wasiir mukhtaar rowo oo ah wasiirka maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka wadi masaajidada muqdisho dhaqdhaqaaqyadaas oo looga soo horjeeday ficilada guracan ee argagixisadu ka wadaan magaalada muqdisho iyo magaalooyinka guud ahaan dalka weerarka al-shabaab ku soo qaadeen xamar ayaa ku soo aadaya xilli gobollada qaar weeraro aada u xoogan loogu qaadayo oo ayagana lagu wiiqay awooddoodii duqeymo culus oo maalmo ka hor ka dhacay deegaan lagu magacaabo ceel dheere buraale ayaa argagixisada waxaa looga dilay in ka badan 100 nin tani ayaa u muuqata inay aarsi ugu socdaan dadkii ama maleeshiyaadkii looga lahay deegaanka ceel dheere wixii wararo ku soo kordho waan idinla wadaagi doonaan waxaase ummadda soomaaliyeed ilaa ay xilligan isweydiinayaan deegaankii khadka cagaaran ahaa deegaankii hadduu qof shacab oo lugaynaya xataa ama shaqsi dowladda u shaqeeyo ID card wato uusan gudbi karin deegaankii aada abnigiisa loo ilaalinayay sababta kaliftay inay argagixiso u gudubto argagixisadu inay gudaha u galaan filaroos iyo eriyadaas godka jilcow ilaa ay hadda waa su-aal maanka shacabka ka dhex guuxayso maxaa yeelay meeshaas qof looma ogolo gaadiid looma ogolo qof shaqaalihii dowladda oo dowladda u shaqaynaya qaar madaxtooyada ka shaqaynaya ayaa ku dhib qaba maristeeda sidee ku suuragashay argagixiso cawaana oo socoto oo ilaa iyo 5 qof ah ay gudaha u galaan goobtaas maxaa qaldan xaggee salaadu iska qaba la'dahay hay-adaha amniga ma lagula xisaabtamay fashilka amni ee goobtaasi ka dhacay ciidamada agagaarkaasi waxaa ilaaliyay koofiya guduuda ee madaxtooyada fila soomaaliya sidoo kale ciidamada nisa ayaa goobta goobaan ka fogeen ku sugan sidee ku dhacday booliisku ayna isagana ka fogeen sidee ku dhacday argagixisadu inay soo gudbaan ay xilligan ka dhex dagaalamayeen filaroos iyo eheriyada madaxtooyada fila soomaaliya waa su-aal aada u la yaab badan ummadda soomaaliyeed ee u socotay halganka argagixisada inay iska xoreysana diyaarka u ahayd
نيت جب أيكون قنع أرنتان محايا لي ولا سود أرجح سد قرشة هذه كسو مرن واسدي آمن سيه شعبك سدي مركا أسكري قرن كان أدارتي مشارك قاتو أو دولد نمدي أشقينا يا إنتاس سيدو شلمات سندريتا أغسو قاتي نرب إنو شعبك لغو آمن أولايو أسكريغا وإلاليها شعبك هدي أو شعبك قيانا يو لين يو يا أمد أمغن يا صومالي أمغن مدحوين حسنو ولي وحاب بوليس كا ودنك حجار ولي وحاب بوليس ودنك كا تليه هوري بوليس كا إسبدلا للربا موقضو قبل كان بنادر ودالي إلا يحل لغان أرقق حسد إنه دع شعبك مقدشو إيه مدحدي دولد إيه كبرت المامسين قدها في الروس أما حارونته ويرينه هوتيل كأه أدب لولا فجعسينها إلا يحلقان ويحي ورّيكو سوكرنو وان إذ لو داقي دونا موقال كان سيفافية حوكتا إيه هالك إيه كدن بين دونتو هالكن أياكو داون دونتان حقيقة برودكشن.